haweenka ismaamulka wajeer ayaa lagu eedeynayaa inay muhiimad u arkin isla markaana ka gaabsadaan inay tagaan xarumaha caafimaadka xilliyada ay uurka leeyihiin si loola socdo xaaladooda caafimaad iyo midda cunuga yaray uurka ku sidaan. Dr. Nimco Goolo oo ah madaxa dowladda u qaabilsan wacyigelinta caafimaadka ayaa walaac ka muujisay haweenka inaysan aadin isbitaalada si caafimaadkooda loo ogaado, taasoo horseedi karto dhibaato cuniga iyo hooyada soo wajaha xilliga uurka ay leedahay hooyada. Waxyaabo fara badan ayaan u qabanaa bulshada, wacyigelin fara badanna waan siinaa. Waxyaabo fara badan oo hadda aad aragteen isbitaalada ka dhacayaanna waxaa keenayaan wacyigelinta la'aanta. Maxaa yeelay bulshada saas uma ogsoona muhiimadda ay leedahay maamada hooyada markay uurka leedahay. Waxaa muhiim ah inay kliniga isku soo xirto markay uurka qaado, inay kliniga isku soo xirto ayaa la rabaa, ugu yaraan 4 jeer inay kliniga imaado ayaa la rabaa. Muhiimadda ay leedahay waxaa weeyaan isbitaalka markay imaada caafimaadkeedii caafimaadka cunuga caloosha ay ku sidato ayaa la ogaanayaa, marka dhaqtarku wuu la soconayaa. Wax alla wixii maaragtay dhib oo ka imaanaya mise iyada mise cunugeeda lasoo wajihi doono ayaa marka sidii looga hortegi lahay falkeeda la gelaya. Haddii hooyada maaragtay marka iyada dhiig la'aan ay hayso, waxaa loo sheegayaa inay cunto cunada oo dhiiggu soo celinaya. Haddii cunugeeda noloshiis uu khatar ku jiran waa loo sheegayaa, sifo maaragtay hooyada iyo maaragtay cunugeeda iyadoo 9 bilood caafimaad qaban ay maaragtay ay ku kala umulaan ayaa la doonayaa. Marka muhiimadda annaga maaragtay aan bulshada u qaban waxaa waye wacyigelinta ayaan siinaynaa. Horta waxaa waye bulsho walbo waxay u baahan tahay in maaragtay horta muhiimadda caafimaadka uu leeyahay inay ayda ay ogaato. Qofku waxaa waye asaga inuu isku bilaabo shaqsi ahaan ayaa fiican u ogaada muhiimadda ay leedahay caafimaadkiisii. Waayo aniga haddii aan ogaan muhiimadda caafimaadkayga ay leedahay isbitaal ma imaanayo. Soo taas ayaan ugu qasabtay inaan bulshada horta u sheegna caafimaadkoodii ayaga ayay ka bilaabanaysaa. Soo markay isbitaalka imaadaan waxay imaanayaan clinic. Markay imaadaan baaritaan fara badan ayaa lagu sameynayaa, lacalay haddii lagu arko cudur noocuu ka ahaado, haddii qandhada taa qandhada laga baara, haddii infectionka taha infectionka waa laga baara, haddii dhiigare haysa dhiiggii ayaa maaragtay laga baara, cunugii maaragtay siduu u jiifo ayaa la ogaanayaa. Marka siduu u jiifaa marka cunug madada buu u jiifaa mise wuu toosan yahay, ilaa waqtigii 9 bilood ay gaareysa ayaa uurkeeda laga soconaya. Dr. Nimca ayaa sheegtay inay jiraan hooyooyin fara ku tirisa oo isbitaalada yimaada, hase ahaatee ujeedadoodu ay tahay oo keliya inay qaataan kaarka isla markaana aan dib mar kale ugu soo laabanin xarumaha caafimaadka si xaaladooda loo ogaado. First ANC camal anaga koo hooyada markay kliniga bilaabayso muhiimadda ay kliniga u imaanayeen ayaa waxay tahay inay ka qaadato kaadhka caafimaadka, kaadhkaas oo lagu diiwaangelinaya cunugeeda markay umushi. Bas so first visit markay imaado ka dambe waxay arkaysaa inay muhiim aheen, marka gurigeeda ayaa iskaga maqnaanaysaa haddii ay doonto taa guriga ayay ku umuleysaa. Waayo iyada waxay u arkaysaa muhiimadaba kaarkaas caafimaadka inuu yahay. Marka taasayta ayaa maaragtay bulshadeenna ku qasabta inay 70% guriga ay ku dhalaan cudurdaar yaryar oo iska sheeganaya. Laakiin qofku waxaa waaya markaad dhib sheeganaysid qofka shaqsiga wax lagu qabtay mise wax asuga uu soo maray inaad fiirso moo, laakiin waxaa ka sii weyn adiga bini aadan ahaan maxaa lagu sameynayaa. Marka waxaan rabnaa inay isku soo xiraan isbitaalka. Wacyigelinta aan siinaynana waxay tahay inaan u sheegno muhiimadda ay leedahay hooyada markay uurka leedahay kliniga isku soo xiri, iyo marka ay 9 bilood gaarto muhiimadda ay leedahay inay isbitaalka isku soo xirto oy maxay aheyd isbitaalka ay ku umusho. Dhanka kale waxa ay sheegtay inay ka soo baxeen kaalintooda oo ah wacyigelinta, balse looga baahan yahay hooyooyinka inay fadhiga ka kacaan xilli countiga Wajeer lagu tilmaamo inuu ka mid yahay ismaamulada ugu xun in hooyo lagu noqdo. Wacyigelin fara badan ayaan sameynay, idaacadaha ayaan booqanaa. Horta Wajeer county haddii aan sheego waxa weeye countiga ugu xun hooyo lagu noqdo, waxaa naga si xun Mandera, laakiin annaga waxaan ahayn countiga ugu xun hooyo lagu noqdo. Taasna waxay ku dhacday wacyigelin darana ma aho. Kliniga hooyada markay imaanaysana kliniga subaxii inay shaqada la bilaabin wacyigelin ayaa laga siinaya hooyooyinka. Bulshada haddaad u noqoto structures ayaa jiran, waxaa jiran community health workers la yiraahdo, waxaa jiran maaragtay dad oo CHVs la dhaho, waxaa jiran dad CHAS la dhaho, oo xaafadaha guryaha wareeganayaan buuq iyo qalin ayaa loo dhiibayaa. Xaafadaanaytaba waxaa u xil saaran intaasoo ruux oo maaragtay dad maaragtay oo howlgelinaya ayaga soo ogaanayaan hooyadii, ayaga isbitaalaha kusoo xiraayaan, wacyigelin ayay siinayaan muhiimadda oo maaragtay guri oo xaa
isbitaalka lagu umulay muhiimada maaragtay kliniga imaanayaan waxay ugu dambeyntii baa qosoo jeedisay hooyooyinka uur kale inay isbitaalada imaadaan isla markaana ay meesha ka saaraan fikirka inay san daryeel ka helin isbitaalada marka waxaan ku wacyigelinayaa bulshada horta hooyada markay culus tahay qof xarago u imaanay ma la maternity dibka maternity ku keenay waxa waa in adiga iyo cunuga caloosha ku sidato kala badbaadaan soo hata ninka ragga marka ayid haduu ka umulinaa aniga kulay hada kuma dhahay diini ahaan ina hata dibki imaanayni ayaa filay waayo qofka haduu imaado isbitaalka oo maternity daasayt uu gal wuxuu doonayaa noloshiisa inuu badbaadiyo iyo cunuga caloosha ku sidato soo hata nin dhaqtar oo nin rag ee marka ayada hadii nolosheeda badbaadisteed intay isu dhiibto oo laga umuliyo horta wax weyn oo dhib ka soo gaaray ma jirta laakiin hada county ahaan waxaan dhigi karnaa gabdho badan oo Soomaali ah ayaa jooga maternity-da ayaga gabdhihii ka umuliyaan si kastaba ha noqotee hooyooyinka ayaa lagula dardaarmay in goobaha caafimaadka ay yimaadaan xilliyada ay uurka leeyihiin si xaaladeeda iyo mid cuniga loola socdo.